ummadan qof alliyo qofkii soo islaama rasuulku shaqaalo diineed buu ka dhigay. haween hadday tahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. ilmo yar hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. ubad rag hadday yihiin shaqaalo diineed buu ka dhigay. ummi hadduu yahay shaqaalo diineed buu ka dhigay. siirada rasuulka iyo siirada asxaabta laga soo saari maayo nin saxaabi oo aan diinta ka shaqayn laga heli maayo. nin kastoo saxaabiya hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, hadduu qaari yahay, hadduu ummi yahay, hadduu badwi yahay, hadduu reemagaal yahay, daaci buu ahaa, mujaahid buu ahaa, muxarik buu ahaa, mufsid buu ahaa, mutaxarik buu ahaa, mudaxi buu ahaa, shaqaalo diineed buu qorna xagga ilaahay. allah inaga dhigay ninkana. 4 bilood iyo 40 ma inaan shaqadii ku bilownaad moodaysaan? maya, 4 bilood iyo 40 waxa weeyaan demaad. maxaa tirahdeen demaadka marka la qorayo? arjigii baan qorayna alla ilahu shaqaalahaga naga dhigo. 4 bilood waa arjigii. ninka markuu dawladda shaqo ka raadinaya muxuu qoraa? soo arji horta ma qorto. meesha shaqa haddii looga baahan yahay, nin caynkaasaan ahay, tacliintaasaan aqaana, shahaadadaasaan haysta, haddii la ii baahdo dee halkaasna waa layga helaa. u dhigaya ma tabsama. marka loo baahdo waa loo yeeraya. hebel baa loo yeeraa loodhan la wacaya. war shaqadeed maalintaana weydiisatay way soo baxdeen kaalay. isagoo faraxsan buu markaa tegaya meeshii. ma tabsama. 4 bilood iyo 40 waa arjigii baan qoranaynaa. ilaahay hana wada aqbala laakiin allah hana aqbala. amin dhahda. allahu akbar. asxaabta rasuulku iyaku way mar keliya isdhiibeen. naxnu aladiina baayacuu muxamada cala aljihaadi ma baqayna abada laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. dhimashay u saxiixeen in diinta u dhintaan. diintan maanta caalamka ad arkaysaan ee dalkeena meel kasta islaamka ee meel walba laga eedaamayo saamay ku fidaad moodaysaan? maya, rag baa dhiigoogii waraabiyey, rag baa dhaqaalahoogii waraabiyey, rag baa waxay haysteen diinta wada geliyey. sabuuka nabigu maalintii u dhaxayay asxaabta u sheeg uu ku yidhi sahaydi way igu yar tahay maanta, safarkuna waa dheer yahe, nin walow maanta waxaad tiraysa la bax. cumar bin khataab baa yidhi maanta abubakar waa inaad ka badisaa. cumar baa yimiday. yaa cumar maxaa sidaa buu nabigu ku yidhi ya rasuul allah maalkii ilaahay siiyey laba ayaa ka dhigay, qaybna waa tan ilaho, qaybna ubadkiiyo reerkii baan uga imiday. uu ka qaaday rasuulku. cumar halkaa buu istaago wuxuu leeyahay bal maanta abubakar waad ka badisay. bal wuxuu leeyahay maanta afirisi. abubakar baa yimiday. ya rasuul allah ilaho waxaan sidaaye ya ababakar reerka iyo ubadkii maxaad uga timiday? aabbaha iyo hooyada iyo ubadkaaga maxaad uga timiday? ilaahay iyo rasuulkiisaan uga imiday buli. maxaan uga imiday? rasuulkii ilaahayo ubadkiisiibuu gaajo kaga yimiday. axaadiistan xuquuqda ehelka ku tacalluqda abubakar muu fahmi waayey. muu fahmi waayey. kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. abubakar muu fahmi waayey xadiiska. kafaa bilmari isman an yudayica man yaxuul baa nabigu yidhi. qofka waxaa ugu filan dembi isagoo dadkiisii ehelkiisii dayaca. abubakar axaadiista muu fahmi waayey. qaar baa dhalinyarada markay dhaqaajiyaan ay alaabta qaataan mid baa beri nin wadaad uu tago war waa baxaya tabliiq baa baxaya. wuxuu ihi tabliiq baad baxaysaa baad isleedahay dulmi baad ku dhacaysaa buri. dulmi axaadiistaasu madaxa kaga akhriyay. ko 4 bilood baalkii buu kaga kala daadiyey. ya miskiin, axaadiista adu waa fahamtay. abubakar muu fahmi waaye. oo sheegde abubakar maada ka fahmo badan miya? maada abqayta ya ababakar reerkii maxaad uga timiday ubadkaagii? ilaahay rasuulkiisaan uga imiday. axaadiista ku tacalluqda ehelka iyo qaraabada, aayadaha ku tacalluqa tarbiyadda awlaada, aayadaha ku tacalluqa birul waalideynka, abubakar muu fahmi waaye. oo sheegde an ishkur lii waliwaalidayka wawasayna alinsana biwaalidayhi ixsaana. abubakar aayadaha muu fahmi waaye. may aayadaha qur-aanku miisaan bay kala leeyihin. miisaan amar uu yar yahay, amarna uu weyn yahay. misaal walaalkaagii weynaa baa ku yeeraya, adoo walaalkaagii weynaa dhinaciisa usii socda, aabbaaba xaggaa kaaga yeedhay. labadaa baq kee ajiibasa? labadaa baq sheegde. baaqii walaalkaa muxuu noqonaya? laa shay, waxba kama jiraan. arrin ka weynba, amar ka weynba aayadaha ku tacalluqa birul waalideynka, tarbiyat alawlaad, amar ka weyn hadduu yimaado kee la qaadanaya? qul in kana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa azwaaj wa akhwaanukum وعشيرتكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. ubadka, reerka, walaalka, xaaska, waalideenka, qaraabada, tijaarada, guryaha, beeraha, 8 xaggaa dhig buu ilahay yidhi. haddaad ka jeclaataan ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta dadaalkeega
cadaab suga buu ilaahay leeyahay. aayadihii ku tacalluqayay mee awlaada, aayadihii ku tacalluqayay mee birul waalideynka, aayadihii ku tacalluqayay mee tijaarada xalaasha, aayadihii ku tacalluqayay mee qaraabada, aayadihii ku tacalluqayay mee xuquuqa lehel mee la amar ka weyn baa yimiday. waxaad yimiday iimaanun billahi baa yimiday, wa rasuulihi baa yimiday, wa jihaadun fii sabiilihi baa yimiday. fa awaamirtaas oo dhan markaa way yaraanaysaa. abubakar wixiisii o dhan buu keenay. rasuulku calayhi salaatu wasalaam cumar buu sidaa u eegay, yaa cumar, abubakar iyo adiga darajada qiyaamaha intaaba inii dhaxaysa buu ka yidhi. yaa cusmaan, adiguna maanta maxaad iibi karaysaa? yaa rasuulallah, ciidanka 3 u qaybi, 30 3 u qaybi, 10,000 oo nisaydooda maanta anigaa dhiibayay bule ka bax. 700 oo awr, 500 oo faras buu keenay. nebigaa gacmaha cirka u taagoo farxay. rasuulku wuxuu yidhi, yaa rabbi, cusmaan binu cafaan raalli baan ka ahay, adiguna haddeetolo raalli ka noqo buu yidhi. rijaal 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 carafuu maqsada xayaatihim. shay kastiba halkii ilaahay ugu talagalay faa u dhigeen. hadday diintu dhimasho doontana way dhinteen, hadday dhaqaalo doonto way u dhaqaalo bixiyeen, hadday diintu doonto in dadka iyo dalka looga tegana waa uga tegeen. armay uga tegeen, soogama tegin. wafdi baa nabiga yaman uga yimiday, nin diintana bara nagu darbay ku yidhahdeen. salaadii cishaay buu nabigu ka baxay, iclaan buu u sheegay asxaabta. wafdi baa yaman iga yimiday, waxay rabaan nin aan ku daro oo diinta soo bara, ka soo fikira. waagii markuu bariyey, salaadii subax buu nabigu ka baxay, uu istaagay rasuulku. wuxuu yihi, ayna mucaad ibnu jabal? mucaad ibnu jabal mee 18 jir ayaa ka kacay majmuci dhexdeedii o yihi, labayk wasacdayka ya rasuulallah, way kan halkaa doonta ii dardiyaar baanu ahe. 18 jir. nabiga ayaa ku yidhi, ya mucaad, wallahi inii la uxibuka. war kuma dhaaranaya? sheegta ayaa dhaaranaya. shaqada ninka dacwadda u baxaya nin sahla ma aha, nin caalamka sare laga jeclaaday baa baxaya, nin sahla maa ninka baxaya. waxba in laisku daarin hadalka sheekh. nin xagga sare laga qorin baa dhaqaaqay, bas allah ina dhaqaajiyo. wallahi inii la uxibuka buu nabigu, ya mucaad, ilaahay abuuraa ku daartay waa ku jecelahay. haddana mar saddexaad buu ku celiyey, wallahi inii la uxibuka ya mucaad, ilaahay abuuraa ku dhaartay waan ku jecelahay. wa inii baacisuka ila alyaman ya mucaad, yamanna waan ku diraya anigu, waa ku jecelahay. halkee ku diraya? shaqadii aanu jeclaa baan ku dhiibaya adiga. ninka madaxweynuhu jeclaaba shaqaduu dhiibtaa. rasuulku mucaad buu jeclaaday, shaqaduu dhiibtay, shaqadiisii buu dhiibtay. mucaad gurigiisii buu tegey, sahayduu soo qaatay, intuu maqnaan inta la diri war uma hayo. hadda inagu 40 markaan baxayna sahay ku filan baan soo qaadanaa. islaantana waan u sheegnaa, taariikhdaa baan soo laamaya igu talagal. ogaay sabaa, hadduu ilaahay yidhahdo taariikhdaa baan soo laamaya masha allah. nabigu calayhi salaatu wasalaam mucaad gurigiisii masaajidku ku sugay. mucaad binu jabal hooyadiina uu soo salaameeyey, alaabtiisii buu soo qaatay. waa ina yaroo shaaba 18 jir. kam cindahu shahawaat, shahawaat ashabaab, imisu shabaabku shahawaad leeyahay. uu gawracay shahawaadkiisi, faraskuu fuulay. ree yamanna uu daba kacay rasuulku. ina marsi buu yihi, mucaad ow dhaqaajiya, waa rasuulka ilaahay uu lugaynaya. mucaadna faraskuu fuushan yahay. yaa rasuulallah ma dhaadhaca? maya mucaad hadhaadhicina soco buu yihi, faraska fuushanow. markuu magaaladii madiine ka saaray nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ya mucaad, lacalaka laa talqanii bacda caami hada. ya mucaad, laga yaabaa labadeenu inaan dib dambe isku arkin haddeetoole. watatamuru qabrii wamasjidii, ilaahay hadduu yidhahdana madiina ayaad kusoo laami doontaa, qabrigaygaad ugu iman doontaa, qabrigayga. iyaaka watanacum faina cibaad allahi laysuu bilmutanaacimiin. ya mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digaya. ilaahay addoommadiisu ma raaxaystaane. war ninka muuminka adduunyada kuma raaxaysto. ninka muuminka caalamka ololaya siduu raaxaysan. ninka muuminka waa naaibkii rasuulka. ninka muuminka dareenkii nebiga qalbigiisa ku jira, hamigii nebigu uu xambaarsan yahay, fikirkii rasuulku uu xambaarsan yahay, mas-uuliyatuluma dushiisa saaran, ma seexanaya? ma seexan weeyaan mucaadow, hurda ma jirto khalaas. naaibkaygii baa tahay, khaliifkaygii baa tahay, halkaygii baa taagan tahay, booskaygii baa taagan tahay, shaqadaydii baad u dhaqaaqday, caalamka o dhan baa kuu diray, naaibkaygii baa tahay, xilkaygii baad iyaad kugu wareegay. adiga iyo raaxa ayaan nii kala digaya buna raaxaysan. rasuulku uu ooyey calayhi salaatu wasalaam, mucaadna uu ooyey radia allahu canhu. markaasuu nebigu ka yidhi, awla annaasi bi almuttaquun man kaanuu waxaysu kaanuu. ya mucaad, waxba ha ooyna, aamus. qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, zamaankay doonaanba ha ku noolaadaan. kay dadka u jeclaayeen waa rasuulka, way ka tegeen rasuulka ilahay iyagu. inagu maanta islaan iyo ubad ayaan ilaahay dartii marka u bax la yidhaha uga tegi karlaana maanta inagu.
كي أجعل المخلوق والرسول. أبو طلحة يا النبي قوي مدي يا رسول الله وحيري أديك نفط إلى كاجع له يقول غير كيان كاجع له عيال كيان كاجع له بدكو دم ما كاجع له قرية مركز تقو إنكو حصوصتو ما تجوكر إلا أن كوي ما دوكو أركم عيني بلاك لكن رسول الله هدو قيامة مركز جنة أبقشو إسكا دو شيدا مركز كو حصوصتو إلا أن كو أركم ما تجوك سلي وانيك كوي ما دوكو أركيا لكن قيامة الكين كاركبو كي بلاك حسو تعالى وجه عليك نبي الجواب وكل عدو قروار نكال إلى جبريل عليه السلام وصوت دقي يسقوا آية السدى ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. آية أبو خصوص الرسول أنس بن نبي قوي مد يا رسول الله خاتم كاجيب أنا هاي هل كان كارك دون قيامة يا أنس صدح ملودي قوي ميسين وبادع هل كعمل كلكم ميزان واني تاجنا هاي جدك سلام نوادل تاجنا هاي حاوس كالجنة دشي أرقيد كويا لنا واني تاجنا هاي صدح العمل الآن سوي قوي ميسان وغادة أبو النبي عليه الصلاة والسلام وحول بوع كجلاني لا يا رسول كي سيكون كابي كتجين كابي يك كم مغنادين رسولك على الفدقي صدوره أما الدين سبحتان كي قدورة دي لينا ساعة الدين دي دوران يعني يكون لأن رسولك على الفدقي مقصد ما مقصد هو الدين سين عالم كلا قاسي صدع الشيء أفرت الشيء أفر بلوذي مسألته معها مسألته يكون عليه ومسألة الموت ودمشق يموتون في سبيل الله تبارك وتعالى أنا دمن أنا دمن لما يا النبي قلت مدينني يا أبي سعد يا خيثما وذاك يقول لي أنا به هنا كبل ما أنا به رسول قول لي لما دين متكنا فدي متكنا يراعو هاي محل يالي يقول لي أنا ما أريو وذاك يقول لي أنا ما أريو عاد وتصبح هاي واحد نو قرطور كم تغنى قرعة نو قرطور هنا كي رابع لي سعد قرطور فيها لي مركز وذاك يقول يا أبا سعد وأنا كاوين وذاك هالشيء يديسو أبا يديسو يركي بايري لو كان غير الجنة لا أثرتك به حديث الجنة هين أبا وكود ديسن لها أبوي حديث الجنة هين وكود ديسن لها لكن ماشى الجنة لقاها هنا يكود ديسن ما يقول رسولي بدر بو بحي أول فارس قتل نكوه الرجل الدليبو هذا اللي نكوه الرجل الدليبو أصحابك سعد بن خيثمة أبو بكر باينة كيسي واي عبد الرحمن عيدكم مركي بحيان مصافحة مرة مصافحة أبو بكر باينة ورنكي عبد الرحمن معك الرجل عيدك مركاسا ليدي والله نكاسي قبل يرو قرح بدن بارو بالصوت ودقاق كرواي تعايل فيكي بكتري كرواي أبو بكر سيف وقالك كسر نكاسو قبل اللي عياري يبو صوت يا عبد الرحمن صوتح معك الرجل عيد مدتين توضع يا أبو عذر دارك للشيغاني مايه قبل دا تعايل فيكي يا كبه كرواي يقولي بس أبا ما كنت لي هوا بدشي ما يدعي هوا كوا داعي أبا قبل كفر بوكي قبل هي ورياضة رجيستا ودايكو قولي جايين إنكي سميوت الساعة مسعود مياه كجواب ده إنكو قرال لا تنجي بيجنوبا أبو بكر فوق أنت مين ما هذا أو قد سيا يا مستقبلك يا خرود سيا ماذا نسمع مكاسو هو فرق قبلي خرج هو بحي دقال بو قلي halka sawir laga galiyo warkii halka ka soo baxay magaalada Madiina lagu soo celiyay isagoo warkii ku jiro sankaraada Abu Bakar dhabtiisii baa loo keenay inankiisa soo sankaraada dhabtii Abu Bakar isagoo ku jira bay naftu ka baxay Abu Bakar wuxuu yiri hakada yamutu ar-rijal raggu sidaas ay u dhintaan buu yiri raggu kuma dhintaan hadiya hoosteeda raggu diinta u dhintaan dacwada ku dhintaan iyagoo khaarijina bay dhintaan iyagoo mujaahidiin ay dhintaan يكون متحركين بيدنتا يكون أمته فكرية بيدنتا يكون مسؤولية الدين دراسة بيدنتا ربو إنكم ما تعونتا كفكرنا راجما كفكرنا طبيعة البهائم أكون الله ما تعلق والشرب ضرورة الحياة غالبا نقول غالب أكل شرب مسكن ملبس هي مركب شتى سوى ضرورة الحياة أنتو أعب قري در يوح لفولو
كان تاسن ما انت فكر كاني يا رجل لماذا اللي انتم اللي جماعه حاط ما تقول لي waxa يكو همجوجي waxa تقول لي يا رجل لماذا انقاذ البشريه من النار دين عالم بس لو قرتيا جهاد كي يتتالكم معها مقصود تبقى كورنا دين الاسلام كنت قالوا كنت فتن مي وغلط فكره بعض جهادكم معها مقصود وهو وسيله وياه مقصود هو معي وهدايه الامه النبي عليه الصلاه والسلام علي بن ابي طالب خيبر يهود دقال وحدر وجهاد markay ciidanka soo dhaqaaqeen nabigu cali wuxuu ka daba tuuray hadal cajiib ah wuxuu ya cali wallahi la yahdi allah bika rajulan wahida khayr laka min humr an-na'am dagaal buu saaraa cali hadalka laga daba tuurana fiiri oo dhow macnuhu weeyaan hadafkaygu inuu dadka la ismaaha nin kaliya soo hanuuna ayaa adduunyada dadka khayr badan nabigu ku yiri cali